خضر محمد آذان خضر شاروبي عبد الوهاب عثمان عمر وكم إذا دل يرادة قبل كاودل ومانت ورباهين تكلها اللي مقالة بور ما يحرون تقبل كاودل هيا وحي برسابك قبل كاودل وقو باقين إنو رالي قليم بوحدك بحيه هذا الذي قلبتنا يو كلها اللي علماء قبل كاودل يقون الشغيني كدل يراهان ايتين علماء دودا دانك كلي وحي دليل أوسو تشيديين وزير بحيجينك وزارة داريما قدها زمالي لان ومدوين كيو دن بيكو سقنا قبل كاودل يقون الشغي واشدا يهدل كوديغيني عرب كانوكو أدكيي inu hadalladan oo kula hadlay salaadinta uu isku soo ururiyay waxgaradka gobolka Awdal oo ka dambeeyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed sidoo kale waxay ka hadleen xadiga salaadinta ku xiran saldhiga dhexe magaalada Buurame xarunta gobolka Awdal waxayna hadalladooda u dhignaayeen sidan xaaladda gobolka Awdal oo muddo u dambeysay ku jirtay in hadii barnaamijka ila meereysaday una iska ila meereysaday oo Awdal ka bilaabantay debari baan koogin laakiin noo soo wareegtay in maalmi uu dambeeyay waxa ka taagnaa in la leeyahay gudoomiyaha gobolka Awdal baad diinta ay in taana waa rumaysanay shacab ahaan waayo cid aanu dhageysanay cid ugu mudnayd shaqsan dheheeya shaqsa khayrada sheekhul baladkii ayaa noo sheegay marka anagu in minihin dad aan culimadooda aqbalin laakiin waxa nasiib darra in bare saafkii gobolka Awdal uu kaga jawaab celiyay culimadii soo ku soo eedeysay waxa inuu raawaa tuug een luqadaas ma aha luqadii siyaasi iyo luqad masuul duumi gobolka uu sareeyay inuu nooc u hadlay badal baan u arkaanay een bare saab wuxuu kala garan waayay doorta dadka ay gudina cayga gobolka ayaga lagama yaqaan laakiin laga yaabaa inuu isagu halkii ereyd tuuladu ka yimid in diinta laga caayo marka een inuu culimadeeda iyo aqoonyankaga siyaasiyinteeda ula hadlo sidii bari iyo buur madow loo la hadlay een bahtil bay ku tahay umadeeda umadeedu waa dad xadaariin oo ka soo jeeda boqortooyada adal dad loo hanjabo ma aha ama loo aga jugleeyo een bara saabka iyo iyagana deesaga fudud u tagi haday noqoto dadka reewada loo muxtarimka muddo karkee culimada iyo muddo karka aad in noqoto lagu horimaad adeer saga fudud u tagi marka een bara saabku waxaan la yeelay luqadaad ku hadashay luqad fool xun bay ahayd een inaad apologize iyo raaligelin ka bixiso iskada dadinaayga sharciyaba laga gaaga tigsanay luqadii aad kula hadashay culimadayada inaad raaligelin ka bixisan ka sugeyna kulli waa tagaysaa inta tagayso oo tii socotaa inta tagayso maalmaha kooban inaad si wanaagsan ku sii joogto een waa ta kale ee waxaan arkay shalaysna in wasiir ku xigeeyno oo een halkan ugu hanjabayay oo la culimada iyo raawada kor inay u qaadan ma ahayn wixii dhacay wasiir ku xigeenku waxa ka inay yar oo loo soo hanjabo la soo qasbay een oo ku hadlay luqadii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo deesnay inay keenay adeerkiina ina kala yadeeyay inay adeerkiya marka isagu baa ku yiri de aniga way igu foolxuntay adigu hadal waayo een yarku si diblomaasiyadeed ma hadlayn si cadeysan buu hadlay een waxa nasiib darra iyagu hanjabaya in qaar ka mid ah raawdal ay sacabka tumeen waalki shaqsan dheeye 40 sano ka hor ku wayay suweer noo dalxiil ah kuwa lamida ayaa wali gobolka ku sii sugan laakiin insha Allah kuwaan waqti ugu macno u dhamaaday baa weegta een waxaan nasiib darra ayadna in shacabka reer Awdal ay nooc waliba u hanjabaan ama ay ku takrifalaan oo ay awooda mas'uuliyadeed loogu isticmaalo si qeyr sharci ah oo fool reer Awdal waxaan leeyahayaga yeelida wax ka yar waxa atiini waxa badil ku tahay umadnimadiin iyo jiritaankiina haddaad cid kastaba ka qaadataan hanjabaad iyo propaganda ay idinka gudbiso arrimooyin muddooyinkii ugu dambeeyayba ku soo noqnoqday gobolka Awdal arrimahaas oo isku jiray kuwa nabadgelyo darro iyo kuwa gacan ku sameeyso gacan ku rimisa oo rag mas'uuliyiin oo xilal hayaay ay ku urkacsanayeen inay doonayeen inay ku ilaaliyaan xilalka qaranka lagu adeegayo inay qalalaase ku fadhiyaan ay ku cimri dhalaasadaan waxaan ugu halka ka hadlayaa laba qodob waxaan cambaareynayaa xarig loo geystay odayaal adeeraday ah oo deegaankayga oo u geystay nin leeri waa wasiirka ganacsiga cunto odayaashii danahoogii iyo reerahoogii iyo owlaadadoodii soo seejiyey caruurtiisii tamasle iyo dalxiis ugu baxay Sweden iyo Holland oo caruurtiisii u tagay halka caruur laga soo xiray iyo haween odayaashoodii oo halka 17 habeen ku xiran yihiin waxay ku xiran yihiin aan la garanayn xarigga waan cambaareynayaa waa xarig xaaraana waana xarig baal marsan sifada sharciga ee dalkani ku soo caanamaalay wasiirka ganacsigu odayaasha sabab uu ku xiray
iyo sifo sharciyo loo maray iyo wax loo cuskaday ba haba yaraatay ma jirto aanan ahayn waa deegaankayga nasiidrada kale dhacday ba waxa waa in wasiirki deegaankiisa uu si kala abtiriyay oo maanta taageeyay jilibkiisa ugu hooseeyay odayaasha maanta wuxuu soo xireynaa waa jilibkayga ma ahayn waa jilib kale xaliga waan haddaanu hay dhalinyarada reer oodan waanu ka xunnahay waanan ka tayraayoonaynaa waana ka tacsiyeynaa ummaddii dhibtaasi ku dul dhacday waxaan doonayaa halka inaan ka hadlo nin kale oo layidhiisna waa maayo ku sheeg booramo markastuu isagu soo noqdoba xaalad abuur gobolka dib ugu soo kordhiya waxaa la yaaba nin baa maan dhuwitay nin dhalinyaro ugu hanjabayay inuu maayarku haysto niman rasaasta rida oo cidda cambaaraysa ama dhalisho rasaas lala dhacayo wasiirka arrimaha gudaha madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo madaxweynaha qaranka taliyaha bleeska waxaan ugu baaqayaa gobolkii awdal jabhada inaan ogeyn baa ka dilaacay rag xabado iyo bastoolad loo dhiibaa suuqii jooga oo maayarku isagu gacantiisa ku samaystay waxaan doonaynaa inaad si deg deg arrintaa usoo faragelisaan oo aad gunta ka gaadhaan ad ogaataan hawshaas cishqi telefishanka somnews magaalada buurama ee xarunta gobolka awdal